kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha sportska oo aan fiirin doono qodobadii xiisaha badnaa oo kooban. Waxaa markuu soo qaadanayna kulanka dabcan dhexmari doona 2 July Man City Liverpool. Waxaa si rasmi lagu dhawaaqay inuu ka dhici doono garoonka Itixaad. Taariikhahan kulankan wuxuu ku beegan waqti ahaan Khamiista dambe. Waxaa hore kulankan lagu dar liiska dabcan kulamada shakiga weyn laga qabo in lagu ciyaaro garoomada asal ahaan lagu talagalay, maadaama booliska guud ee amniga UK qaabilsan walaac ay ka qabeen kulankan Itixaad ka dhacayna taageerada isugu soo baxana amniga la isugu waayay, maadaama ay tahay ciyaar dabcan go'aamin karta horyaalka EPL. Si kastaba xaalku ahaada, haatan waxaa la isku raacay dabcan booliska magaalada Manchester ay ansixiyeen in walaac uusan jiri doona. Sidoo kale Itixaad ay martigelin doonta kulankan xiisaha badan City soo dhawaynaya kooxda Liverpool 2 July. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, hore booliska Merseyside gobolka Liverpool ka dhisantay, waxay gebi ahaanba akhbareen in kulankii Everton Liverpool dabcan uu ka dhaco garoon Goodison Park, taasi oo ka dhigay marka hore cabsidii la qabay gebi ahaanba meeshan ay ka baxday. Dadted waxay ka dhigantay kooxda Man City si rasmi ayaa dabcan u martigelin doonta kooxda Liverpool toddobaadka dambe ama Khamiis dambe nagu soo foole, iyadoo meesha laga saaray gebi ahaanba ajandii ama qorshihii ku aadana garoon dhexdhexaad in lagu ciyaaro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, go'aankan waxaa soo dhaweeyay tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo sheegay kulankan weyn inuu ku habboon yahay mar walba in lagu ciyaaro garoonka lagu talagalay. Saa darteed wuxuu sheegay kooxdiisa inay booqan doonaan Itixaad, sidoo kalena ay kasoo bixi doonaan waajibaadka saaran inay halkaas ku ciyaaraan. Dhinaca kale, kooxda Man City waxaa saaran culays xooggan oo ku aadan kulanka caawa ay wajahayaan kooxda Chelsea inay guuleystaan. Haddii dabcan ciyaartan iyo guul gaaraan barbardhac galaan ama laga badiyo, gebi ahaanba waxay noqon doonta in horyaalka laga qaadi doono. Khamiista dambena Man City waxay ku qasbanaan doonaan intay u saftaan kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo dhaweyn doonaan, ama waxay u sameyn doonaan dabcan salaan sharafeed ku aadan guuleystayaasha horyaalka heer koowaad Ingiriiska inay kooxda Liverpool yihiin. Waana arrin uu rabin tababaraha kooxda Man City Joseph Pep Guardiola. Saa darteed caawa inay u dagaalamaan kooxda Chelsea inay ka badiyaan. Si dabcan 2 July kulanka dhexmari doona Liverpool iyo Man City ee kooxda Man City u soo dhaweyn kooxda Liverpool ayagoo guuleystayaasha EPL ah, oo ciyaarta 9 culus uu ka dhaco gudaha garoonka Itixaad. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka saxiixda rasmiga waxaa qayb ka ah ciwaanada qaadanaysa kooxda Borussia Dortmund. Si rasmi waxa uu soo bandhigtay gacanta inay ku dhigeen ciyaaryahanka garabka midig daafaca ka dheeray Belgium-ka Thomas Munier, oo qandaraas 4 sano u saxiixay kooxda Signal Iduna baa ku ciyaarto. Thomas Munier wuxuu isaga soo tagay kooxda Paris Saint-Germain maadaama qandaraaskiisa uu soo idlaaday. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna haatan wuxuu ku koox noqday xiddigaha dabcan Belgium-ka kooxda Borussia Dortmund ku sugan Axel Witsel iyo Thorgan Hazard. Wuxuuna dabcan sheegay Borussia Dortmund inay ka mid tahay kooxaha caalamka ugu tayada wanaagsan, si weyn uu kaga helay kooxdan taageerayaasha ay leeyihiin. Wuxuun u aqaltaaga dabcan contract uu saxay inuu guulo dahabi la gaaro. Dortmund waxaa lagu amaan maamulkooda tilaabooyinka ay qaadayaan iyo saxiixada muhiimka ah ee sanadihii dhowaa sameynayaan. Haatan waxay gacanta ku dhigeen Thomas Munier oo qaar ka mid ah kooxaha yar bartilmaameed ka dhiganayaan, laakiin ciyaaryahankan Belgium-ka wuxuu doortay Bundesliga Jarmalka inuu ka ciyaaro, gaar ahaan inuu ugu ciyaaro kooxda Borussia Dortmund oo waayihiisa ciyaaradu kasii wadan doono. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka sportska ugu dambeeyay waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Isbaanishka garbaha Dula Badr wuxuu heshiis rasmi la gaaray kooxda kubadda cagta ee AS Roma, asigoo ku biiri doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaara ilaa June 2022. Sidoo kale, tan wuxuu ku dari karaa 1 sano contract dheeraada sida Sky Sport Italia iyo sidoo kale qabiilka caanka Gianluca Di Marzio ee shaaca ka qaaday ninka lagu magacaabo Nicola Sciascia oo ka mid ah qorayaasha gudaha Italiyaan ugu caansan. Waxaana la ogaaday Badr kooxda Roma sanad kasta inuu ka qaadan doono 3 milyan iyo bar oo euro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waaye aragga wuxuu doonayaa waayihiisa ciyaaraha kusoo gabagabay Italian Serie A. Sidoo kale, Badr wuxuu kooxda Chelsea ka aqbalay inta xilli ciyaareedkan dhamaynaya inuu ciyaaro maadaama contractiisa haatan uu ku egyahay 30 June, laakiin wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedkan oo la dhameystay kooxda kubadda cagta Chelsea EPL. Kadib ayuu kooxda Roma ku biiri doonaa. Macallin Frank Lampard uu maad ciyaaryahankan waaye aragga sidan laba jirka inuu aqbalay kooxda Chelsea codsiga usoo jeeday inuu ku aadan siisankan uu la dhameysto. Saa darteed, Badr iyo Chelsea marka siisankaas la dhameystaan kadib, ciyaaryahankan wuxuu ku biiri doonaa kooxda AS Roma asigoo soo gabagabayn doona 5 sano uu ku sugnaa galbeedka London. Wuxuuna kooxda Chelsea ku soo biiray bishii Agoosto sanadii 2015 asigoo markaas ka imaada kooxda Barcelona, oo uu dabcan waayihiisa ciyaaro kula soo qaatay asigoo kula guuleysan jala Liga Spain 3 jeer, Copa del Rey la qaaday 3 jeerna, iyo UEFA Champions League la qaaday zamankiisii kooxda Barcelona. Xilligii Chelsea uu joogana ciyaaryahankan wuxuu kula guuleystay English Premier League iyo sidoo kale FA Cup-ka iyo UEFA Europa League. Haatana waayo cusub wuxuu kaga bilaaban doonaa kooxda AS Roma xilli ciyaar ka dambe 2022-2023. Daawadayaasha qiimaha badan, saxiixda rasmiga suuqa Yurub ka dhaca waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munchen waxay gacanta ku soo dhigay wiilka 17 jirka ee lagu magacaabo Mamin Sanyan oo ay kasoo qaateen kooxda TSG Hoffenheim. Mamin Sanyan qandaraaska kula jira kooxda TSG Hoffenheim Bundesliga Jarmalka ciyaarta gabi ahaan buu kasoo ilaa. Saa darteed, haatan Munich wuxuu u saxay wiilkan 17 jirka contract 3 sano, waxayna ka dhigantay haatan si toos in lagu daro kooxda 19 jirada. Mamin Sanyan waxaa kusoo dhaweeyay kooxda FC Bayern Munchen mas-uuliyiinta kooxdan ugu sarreeya wiilkan 17 jirka mustaqbalka wanaagsan leh, asigoo dabcan bandhig heer sare ka sameeyay kooxda TSG Hoffenheim heerarkooda hoos 17 jirada iyo 19 jirada, asigoo dabcan xilli ciyaareedkan dhalisay 9 gool 4 goolna cawaanadka geesay. Waxayna ka dhigantay mar walba kooxda FC Bayern Munchen gacanta inay ku dhageen dhalinyarada kasoo baxay gudaha Jarmalka. Marba haddii ay qaateen Mamin Sanyan, oo dhawaanaha warbaahinta Jarmalka hadalhayeen inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka
shaqooyin kale xiisaha leh waxaa qeyb ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan waxay u bandhigtay gooleyada Gianluca Donnarumma heshiiskii uu dambeeyay ku aadan contract cusub inuu qalin ku duugo heshiiskan uu gaarsiiyo juun 2025 asigoo sanad kastana qaadan doona 6 milyan oo euro. Gianluca Donnarumma qandaraaska Milan kula jira wuxuu ku egyaa juun 2025 saadirta Milan ma xamili karto wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan ciyaaraankan uu iska sii joogo maadaama siisanka dambe si bilaash kaga tagi doona saadirta Gianluca Donnarumma iyo wakiilka Seminariola kooxda Milan waxay u bandhigtay heshiiskii ugu dambeeyay oo dabcan inay saxiixaan ama ay kooxda ka tagaan saadirta Donnarumma ayaa go'aanka ugu dambeeya lahaan doona haddii uu qalin ku duugo 4 sano cusub oo kalena sanad kasta uu qaadan doono 6 milyan oo euro. Haddii taasi ciyaareenkan uu aqbali waxay ka dhigantay kooxda Milan in xagaagan iska fasixi doona ama iibin doona Gianluca Donnarumma. Waxaa ilaa imanka xiiso u qaban goolyahan waxaa qayb ka ah Chelsea, Paris Saint-Germain, laakiin mas'uulka ugu sarreeya kooxda Milan Ivan Gazidis wuxuu kalsooni ku qabaa in wiilkan garabka Milan uusan ka bixi doonin contract cusubna uu saxiixi doono lacagaha 6 milyan oo euro horta loo ka faa'iideysan doono. Odayaasha qiimaha badan sidoo kale mustaqbalka ciyaartoyda waxaa qayb ka in laga hadlaa ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo gaamiya kooxda Real Madrid kaasoo waqti dahab ku jiro macna sanadkii sadan wuxuu maamul kooxda Real Madrid ugu baaqay gaar ahaan madaxweyne Florentino Perez inuu dabcan si degdeg ah Ramos contract cusub kaga sii xisidan. Wuxuu leeyahay Ramos wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaato hoggaamiya kooxda Madrid xilli ciyaareedkan 10 gool dhalay sidoo kale tan wuxuu ku jiraa waqti fiican asigoo Madrid ka caawinaya hoggaanka La Liga Spain inay difaacaan sidoo kale tan waxaa macquul hadii bandhigan wanaagsan ee Madrid sii joogtayaan in La Liga Spain ku guuleysto 3 sano kadib. Saadarta sidan wuxuu leeyahay waxaan la yaabnaa sababta dib loogu dhigaa contract cusub in laga sii Ramos oo qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe juun 2025 markaas oo dabcan soo dhanashan sanad dirsan doono. Qadiyada waxaa la shabakada marka waxay ka taagantay in Ramos uu dalbanayo contract 3 sano in la siiyo ama markay ugu yartaa 2 sano dheeraad qandaraaskiisa lagu daro. Laakiin madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ciyaarankan wuxuu ogol yahay 1 sano oo kaliya contract ah. Laakiin haatan waxaa la kubadda dhanka Ramos ayaa soo martay markii laga cabir qaaday sida uu kooxda Madrid u caawinayo tan iyo markii la isku soo laabtay hoggaaminta geesinimada la soo baxay kooxda guulaha u gaarsiinaya kalsoonida taageerada kasbada iyo sidoo kale macallin Zidane waxay ka dhigantay Florentino Perez inuu ku qasbay Ramos sida uu doonayo inuu u sameeyo 2 sano dheeraad oo ka siixo. Haddii kale waxay noqon doontaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan dhulka ma dhici doono wuxuu ku biiri doonaa qaar ka mid ah kooxaha Europe level kooda ugu sarreeya asagoo ku xumeyn doona maamulka kooxda Real Madrid. Qadarta macallin Zidane wuxuu u baaqay madaxweyne Perez in arrinkan si degdeg ah u soo gabagabeeyo Ramosna sida uu doonayo loo sameeyo oo markii ugu yartaa 2 sano contract laga siixo. Waxaan wada ognahay daawadayaasha qiimaha badan Sergio Ramos goolkii ugu dambeeyay kooxda Real Madrid uu dhalshay wuxuu ka dhashay kooxda Real Mallorca wuxuuna ahaa laad xor ama free kick wuxuuna kubadda u dhalisay cajaa'ib badan taasi oo ka dhigan markii ugu horeysay 528 maalmo kadib kooxda Real Madrid inay dhaliyaan waxaa loo yaqaan free kick ama laad xor ee tan iyo markii uu kooxdan ka tagay Cristiano Ronaldo waxay ku dhibanayd dhalinta dabcan Barcelona ama free kick waxaa loo yaqaan iyadoo kooxdan ay joogan Gareth Bale, Luka Modric, Toni Kroos haddana dhamaantooda ma aysan u soo rogin dabcan dhalshan free kick. Haddaba ciyaaryahankii ugu dambeeyay kooxda Madrid ka tirsanaa kaasi oo laad xor dhalisay ama free kick dhaliyay wuxuu ahaa Dani Ceballos sanadka markuu ahaa dabcan Janaayo 2019 kulan uu wajahay dabcan kooxdiisa hore Real Betis. Saadarta waxay ka dhigantay marka 528 maalmo kadib ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos ee loo diiwaan galiyay free kick ama laad xor ah oo dabcan asagoo xiran kooxda kubadda cagta Real Madrid funaandeed. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xiisaha leh gudaha Italiyaani ka jira waxaa qayb ka ah akhbaarada ugu wanaagsan ee kooxda Inter Milan ayaa soo daabacay guddiga anshaxa sare ee qaabilsan kadib markii daafaca kooxda Inter Milan Milan Skriniar 3 kulan ganaax garka loo geliyay iyo macallin Antonio Conte asagoo 1 kulan ganaax garka loo geliyay. Labadan shaqsiba ganaaxa waxay ku mutaysteen kulankii Inter Milan barbardhac 3-3 ee la gashay kooxda Sassuolo. Milan Skriniar sida caadiga waxaa la ganaaxay 1 kulan kadib markii uu qaatay 2 digniin kadibna casaan lagu daray kulankii dabcan Sassuolo ay wajaheen. Laakiin ciyaarahankan 2 kulan dheeraad guddiga dhashabeliinku waxay u ganaaxeen kadib markii garsoorka uu la murmay. Sidoo kalena ciyaarahankan waxaa lagu ganaaxay 10 kun oo euro inuu bixiyo. Dhinaca kale tababar Antonio Conte asigana wuxuu qaatay 5 digniin oo kala duwan. Darteed guddiga dhashabeliinka Serie A Italiani Conte waxay ka joojiyeen kulanka xiga Inter Milan wajihi doonta kooxda Parma kursi kaadkiinu soo fariisto. Waxay ka dhigantay Inter Milan todobaadkan todobaad wanaagsan uma aha maadaama loolanka Italian Serie A ay ka harayso 8 dhibcood kooxda Juventus ka sarreysa 11 kun harsan iyo sidoo kale dabcan haatan Milan Skriniar 3 kun laga ganaaxay macallinkoodana kulanka xiga ee Parma kursi kaadku soo fariisan doona. Wadayaasha qiimaha badan bal markana ay soo koobna sheekooyinka xanta ee suuqa Yurub ka jira iyo jaraa'idka marka soo daabacay ciwaanada noo xitaabaneen qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan qodobka koowaad markii aan firina kooxda Paris Saint-Germain waxay sheegtay 30 bisha Juun wixii ka dambeeyay ciyaartooda qandaraaskoodu dhacay dhamaantood la heshiiyay. Sidoo kale ciyaartooda waxay aqbaleen qayb inay ka noqdaan UEFA Champions League inay kooxda Paris Saint-Germain ka caawiyaan ciyaartoodana waxaa ka mid Thiago Silva, Edinson Cavani iyo sidoo kale Levan Kurzawa iyo ciyaartooda kale. Qandaraaskooda dhamaadka bisha Juun ku egay waxay dhamaantood aqbaleen inay kooxda caawiyaan inta siisankan ka dhiman iyadoo UEFA Champions League Paris Saint-Germain ka bilaaban doonto quarter finalka markii bisha August la anbaqaado. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxay sheegeen marnaba hoos inaysan u dhigi doonin lacagaha ay ku doonayaan Jadon Sancho. Wiilkan waxay dul dhigeen 130 milyan oo euro. Jaraa'idka caanka The Bill wuxuu qorayaa in haatan kooxda Manchester United kaliya ay Sancho dooneyso. United qorshaha ugu ma jirta lacagahaas inay bixiyaan waxayna u badan tahay wiilkan dabcan Ingiriiska xilli ciyaareedka dheeraad inuu sii joogi doono gudaha Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo daabacay kooxda Napoli waxay ku dhawday hoggaamiyaha weerarka ee Andrews Milik inuu lumiyaan waliba wuxuu ku biiri doonaa ciyaaryahankan kooxda Juventus kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixo. Andrews Milik qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay juun 2021
مرة ويا دوقة وحي كوري جنتو تكوح ذا نابول أفرت مليون أو يورا سادة تكوح ذا نابول أيضا كحن أي دمع كوري جنتو تانين كالو مقع ملك كوح ذي بنتوس ما دام قندلاس كسا جبا جبا وكلو يه ينعا كلا شيكو ين كلا جري حساب بدو حقيب كادي آن فيرنا كوح ذو كبدا عقد أرسنال عيران كذا بير أمريك أوباميان وحود ديدا مر لوات كونتراكت عصب إنو صيحة عيران كان قندلاس كسو عوكو إيجي صدن كالجون لابكون لاتيني كو سيدا فوتبول لندن اي دابع اسم السورين تا أرسنال وحي سمي اسكو دي ودن بلاكين وصور قلي واسي سادر تي غانر اسكو حي ديار ويهم بريم اللي جمر كو صوئل لادي حل عراد كان أبوهم يارن اسكو إيبيان كو حان انتر ميلان بارشلون يوفنتوس اي دابقال حوغن كو حان عيارين كان غابوني اسكو الوهي لكار قيمة كو حسيو صدن مليون او يورا سو كلا داو دي عاشق ما بنا شيكو ين كلا جيرو حقيب كا دي آن فرن عيارين قد كده حكي عرا كو حدر يلمدري هامس رودريغس وحو ديار ويهي كا عيار استنجلش بريم اللي جا ايدا وكيل كس جورج مندس رشاقين او بندي كو حد والبس عيارين كان غعان تني كو ديغان سو بدل او نقض ربي النابس او لغوة دا كو حد والبس انو استغطاقو ما دام عيارين كا بورتقيس كا ربي النابس خلقا لحو غن وجران كو حام مان سيتي ليفربول متكود اني قاتان حقاقا سو كلا شيكو ينك حيسالي قودا انجليس كجر وحاقيب كا كو حد جلسي وحي كالسونو كو قبتا اني هيلي كارت عيارين كا لغوة كا هافرتيس مركو كو حد بار ليفركوزن كا عاويو فانال كا دي اف دي بوكول كاب كو افرت بشر جولاي الا عياردونا كو حد اف سي بار منجن كديب كو حد جلسي وحي قبان كالسونو كو ادن عيارين كان جرمل كا انو سو ادن قلبات لندن سي وتجابع عفماد امرو ما دام كو حد بلوس يا ديار لاتي لعقها قاري تدباتن شم مليون او بون انو كو رجيان كو حد بار ليفركوزن كاي هافرتس نو حكم دي عيار تجرب او تيدو ناسن كو اسو دم عنا دي ولا بي دونيسو لكن هاتن كو حد بلوس او بدن تي حد كان تدنا سنو كو بير دونو سد جرايت كا عنك اكس بلس وصد دابا عاي كلا دا ودي عاش قيمه بدن شي كوين كلا جرو حق قيب كا ويل كدل يرا ارسنال كو فانتني كلا او مغعب بوكايا ساكا او دمبينتو هو اقبل كونتراكت عصب قالين كنو كو دوغو معلم ميكل ارتيتا عليس حوغن اي كدغه سببته ويل كان قندراس كيسو هو كو ايغي حقاقه دم جون 2022 waxaana qalqaale xoogan ugu jireen kooxaha Manchester United Liverpool laakiin haatan Saka wuxuu aqbalay contract dheer kooxda Gunners kana u sii waxaan lagu wada tababaran ugu soo fool ciyaaranka in la sii shan sano cusub maadaama uu kamid yahay ciyaartooda joogtada ugu ciyaara kooxda Gunners ka ugu dambeeyntii Wilkins 17 jirka mustaqbalkiisa ciyaar xal ayaa loo helay wuxuuna baaq ku sii ahaan doonaa Garoonk Emirates daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeeyntii barnaamijkeena waxa ku soo gogoyna sheekooyinka dabcan jir in kooxda Liverpool haatan uu wacatay qaabkii ku soo qaadan ciyaaranka lagu magacaabo Diego Carlos oo daafac ka dhalay kooxda Sevilla kadib markaas ka dhaafay gabi ahaan baqaalidu Koulibaly sababta kooxda Napoli waxay ka dhawaajiyeen 100 milyan oo euro ka yarnaysan ku fasixi doonin Khalid Koulibaly haatan jaraayidka caanka Liverpool ee ka waxay daabacayaan in kooxda club uu hoggaamiyo dabcan ku faraadiga doona soo qaashay Diego Carlos kaasi oo Sevilla u ciyaar waxaan lagu heli karaa qiimo lacageed oo gaaray 100 milyan oo bon guud ahaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ciyaarantaas aan ku soo ilaalinayna fadlan fikirkeena ka dibto qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.